السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو dhawaada asxaabtayda waxaan rabaa inaan casariyo yar sameeyo oo baana keega. 2 koob bur halka iigu jira, 2 malgacdood oo sonkora, xabad ukuna, subag iyo bikin, malgacad bikina iyo 2 koob caano baan ku soo shubi doonaa. Hadda laakiin koob caano halkan iigu jira, marka insha Allah waan isku dari doonaa insha Allah ila soo. وانا 2 koob bura insha Allah. hadda waxaan soo qaaday subagii waan ku shubay subagii saxinta haweeye oo carabka dukaanka carabkan ka siibsaday. 2 malgacdood oo sonkora halka iigu jira waa u jeedaan. waxaan rabaa inaan ku soo daro xabadii ukunta ahayd. xabada ukunta baan ku soo dari doonaa insha Allah. kaas xabteedaan jeclahay. malgacad bikina ayaan ku soo daray. malgacada bikinka baan ku soo daray. waxaan rabaa inaan ku daro wax yar oo cusbo ah. waxaa yar inta yar cusbada baan rabaa insha Allah inaan ku daro. marka insha Allah mishiinka rabaa inaan ku shiido haddii Ilaahay ka dhigo. waa baana keeg aad iyo aad u fiican, ilmaha u fiican, waana casariyo insha Allah. caanahan rabaa marka inaan in yar ku soo shubo insha Allah. marka inaan shiido haddii Ilaahay ka dhigo. habtida waxaan rabaa marka inaan soo shiido haddii Ilaahay ka dhigo. caanaha tartiib baan rabaa inaan ugu shubo. hadda koob caana baan ku shubay insha Allah. waxaan rabaa koob kale caanaana inaan ku soo shubo insha Allah. asxaabtayda waa baana keeg aad iyo aad u fiican maasha Allah, ayama laga sheekeyn karo. marka waan soo shiidayaa insha Allah. mishiinkaas nididiida waan soo shiidaya insha Allah ila soo. asxaabtayda insha Allah wanigaas maasha Allah. baana keegeen saas u soo baxay maasha Allah. haddana waan dubi doonaa insha Allah. waa baana keeg aad iyo aad u macaan maasha Allah, ayama laga sheekeyn karo. marka imkana waxaan teginaa dabka si aan u dubno insha Allah ila soo. waxaan rabaa inaad ka heli doontid casariyo qurux badan weeye insha Allah. asxaabtayda waxaan rabaa baana keegii waxbadii ugu horeysay inaan ku shubo. marka insha Allah ila sooda. xabadii ugu horeysay baan rabaa inaan ku shubo. malgacada dushu baan ka marmarinayaa. halkaa xabaan rabaa inaan idinku tuso insha Allah. markaan soo dhammaystirana insha Allah aad ila socotaan haddii Ilaahay ka dhigo siduu kusoo baxo baana keegeenaasi. waa baana keeg aad iyo aad u macaan badan oo ilmahana u fiican, waana casariyo insha Allah. waad ka heli doontaan. wax yar baan hadhow markaan soo dhammaystiro wax yar baan dusha kaga dari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. marka intaan soo dhammaystiriyo ila soo. haddana halkaa xaba ayaan idinku tusaya insha Allah. maadaama uu badan yahay baana keeg waxoogaa uu yahay. marka markaan soo dhammaystiro bad insha Allah ila socon doontaan. hadda xagga kale u rogayaa. intaa yar markay qalasho xagga kale u rogayaa. marka hadda waa kaas xagga kale u rogayaa. maasha Allah baana keegiina waa kaas. saxaabtayda markaan soo dhammaystiro insha Allah ila soo haddii Ilaahay ka dhigo. waxoogaa baa soo yara dubayaa markaan soo dhammaystiro waan soo diyaariyo la soo. haddii aad ka hesho xagga hoose noogu soo qor. aad iyo aad buu u macaan yahay baana keegu, ilmahana u fiican. marka dad ka hesho xagga hoose noogu soo qor komanka. haddaad hore noola joogteen waxaan ku leeyahay leega noo saar. haddaad nagu cusubteena soo dhawo baan ku leeyahay. saxaabtiina waan idin salaamayaa. markaan soo dhammaystiro ayaan isku soo noqonaa insha Allah. baana keegeena waa kaa maasha Allah. strawberry yar baan ku soo daray insha Allah. haddana waxaan ku darayaa malabkaas. malab yar baan dusha kaga darayaa si aan ugu macaaneeyo.
ما شاء الله. waad u jeedaan baankeegeeni sidan ayuu kusoo baxay sidan ayuu ku qurux badnaaday ma sha Allah. haddii aad ka hesho xagga hoose noogu qor comment-ka noogu dhaaf leegta ma sha Allah. asxaabteeda aan jecel aad baan idiin salaamay waxyaabo badan baan idiin soo gelin doonaa insha Allah. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.